tartanka akhrinta quraanka kariimka muddo laba bilood ka socday madarasada al-yusra ee xarada qaxootiga ifo ayaa waxaa gabagabadii abaalmarinno kala duwan la gudoonsiiyay ardaydii kaalimaha hore galay oo quraanka kariimka u akhrinayay شيخ عبد اللطيف شريف احمد ودادين اي مناسبه ده ايا شرحات كبخي وجيد حفلتن لغو ابالمرين هي ارددا كلمه هورا غلي tartan soo socday laba bilood bisha shabcaan iyo bisha soon la soo waday wareegiisi koowaad la soo sameeyay wareegiisi labaad la soo sameeyay wareegiisi saddexaad la soo sameeyay intii xulka ahayd ee qaybaha hore ahayd soo baxday ayaa maanta halkan fadhida lana doonaayo jaayisooyin in la siiyo insha Allahu ta'ala munaasabada marka maanta aan halkan u fadhino waxa weeyaan tartanka asaga gabagabeentiisa innagoo marka ku soo beegnay tartan ka gabagabeentiisa bisha barakeysan ee ramadaan qaybaheeda dambe taasoon ooga gol leenahay inuu ilaahay na waafajiyo laylatul qadarka ardada ku tartamaysa quraanka qaybihiisa kala duwan ayaa kadib markii laga farxiyay dareenkooda u muujiyay magacaydu halla sharmaaka nuur muhammad toban gujis aan ku galayna musaabaqada kaalinta labaad aan ka galay aad iyo aad aan ugu faraxsanyahay aman uutiya bijawaamici la kalima sayidina muxammadin sala allahu alayhi wasalam magacayga maliyuun sheekh cabdullaahi xasan ayaa lahaa waxaan dhigtaa madrasada al-yusra waxaan ku tartamay 15 gujise qur-aanka waxaan ka galay kaalinta koowaad maantana aad iyo aad ayaan ugu mahadsanahay xafladan marka koowaad allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh marka labaadna waalidiintaydii macalimiinta waxna soo bartay waan u mahad celinay maanta farxad ayaan dareemay magacayga khaalid cabdi xasan ayaa lahaa 15 gujise musaabaqaan ku galay kaalinta koowaad aan galay aad iyo aad baan maanta faraxsanahay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay qaar ka mid ah culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dareen farxadeed ku soo dhaweeyay qaabka wax loo baray ardaydooda macallimiinta ilmaha naga baraan aad bay horta u mahadsan yihiin boqolkiiba boqol waa dad iimaan leh oo islaam oo ilmaha agoonta leh iyo kuwa danyar kale dadkan waa qaxooti sida ay ka waayaan ilmana kuma soo fiijiyaan mana cadaadiyaan ilmaha uma garaacaan yaani ugu sii ducaynaya aad baana ugu faraxsanahay ilmaha naga waxay barteen iyo meeshay gaareen aad waxaan ugu faraxsan maanta in mataqaanaa intan oo dhalinyara intan oo ardaa intan oo qur-aanka kariimka baranaysa intan oo qalinqoyana intan oo aftarkooda haddana xaafidiina mujawidiina insha allahu tacaala inaan mataqaanaa maanta khatinkooda ka soo qayb galnay aad baan ugu faraxsanahay mudiirka madarasada al-yusra ayaa ka warbixiyay taariikhda madarasada iyo waxyaabahay ardadu ku tartamayeen magacaygu waa bishaar xuseenti digaale waxaan ahay mudiirka madarasada al-yusra wax madarasada waxaa la aasaasay 2008 waxaan halkan maanta ku qabanaynay tartan noo soo socday laba bilood ilmihii kaalimaha hore galay ayaan abaalmarin guddoonsiinaynay ardada meesha dhigato waa 250 cunug ardada maanta waxay ku tartamayeen 15 jis bay ku tartamayeen ujeedkeennana wuxuu yahay aan ka sii ziyaadeyna intan maxamed baaruud xuseen Star FM xariyaha qaxootiga dhadhaab.